وعنو وناكسان داوض يال ميلكا سو جوكتان كسو دوادة سهل تيفي وربيحين تانان وحاين نمانتا اسدول استاجين دونا حقيقة دا طبتا يكجرتا قدها ديغانكا سومالي دا يسيدو كاليت لباتوينكا شعبك ديغانكا امر والبا اي كتبانا يان حكومة دا ديغانكا سومالي دا حكومة دا ديغانكا سومالي دا قبي اهان با وحاي افكا كحرتاي warbaahin dad kala duwana ee gudaha deegaanka ka shaqeyn jiray iyo sidoo kale dhalinyartii iskood barahooda bulshada waxa ugu soo qor jiray ma jirta hal qof oo dhalil kara sidoo kale ka hadli kara maamulka deegaanka ka jira iyo sidoo kale wax qabadkoodaba madaxweyne mustafa mar uu hadlay isaga ayaa afkiisa ka sheegay in aan laga ogolaan doonin dhalinyarta dhaliilaha kala duwan u soo jeediya xukuumadiisa sidoo kalena baraha bulshada ee kala duwan wax ku soo qora waxaana dhammaan si gaar ah loola dagaalay dhalinyartii baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan ka shaqeyn jiray ee gudaha deegaanka ku sugnaa TV-ga SRTV la yiraahdo oo kaliya ayaa ka shaqeeya kaasina sida wada ogtihiin ma soo gudbiyo xaqiiqada iyo xaqaaiqda dhabta ah ee ka jira gudaha deegaanka Soomaalida haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arimaysta iyo tii hore maxay ku kala duwan yihiin xukuumadii tan ka horeysay ee Cabdi Ilay inkasta oo ay dadka raafayeen sidoo kalena dadka ay dhibaato badan ku hayeen kuwaas oo dadkooda loo adeegsaday haddana waxaa jirtay horumaro badan oo markaasi jiri jiray iyo mashaariicyo badan oo ka fuli jiray gudaha deegaanka Soomaalida laakiin xukuumadda deegaanka Soomaalida ee hadda uu hoggaamiyaha ka yahay madaxweyne Mustafa dhankeeda inkasta oo horumaro badan ay sameeyeen oo la xaqiri karin waxyaabaha ay sameeyeen haddana waxaa jira dhaliilo badan oo dul hoganaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa waxa uu dhowr jeer ku soo celceliyay in xurriyatul qowl ay dadku haystaan isla markaana afkaartooda iyo fikirkooda ay ku cabiri karaan laakiin taas waa la iskooga daba imaaday oo waxay ahayd oo keliya labadii sano ee ugu horreysay dhalinyaro badan oo waxaa jiray warbaahinna ka shaqeyn jiray iyo warbaahinna iyaga shaqsiyaad ay u leeyihiin kuwaasoo gebi ahaanba hadda iskaga fadhiistay saaxada warbaahinta kadib markii loo hanjabay sidoo kalena caqabado kala duwan ay kala kulmeen qaar ka mid ahaa ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dhalinyaro yaryar oo loo adeegsanaya dadka dhaliila ama wararka ka sameeya gudaha deegaanka madaxweyne Mustafa iyo xukuumadiisa waxay iskugu soo urursatay oo keli aha in la soo duubo ama muuqaalo lagu soo gudbiyo SRTV biyo iyo ceelal la qoday iyo sidoo kale laami markaasi la dhagax dhigayo ama la sameeyay oo markaasi la sheegayo in horumar lagu soo kordhiyay deegaanka maxaa loo sheegi lahaa dhibaatooyinka hoose iyo caqabadaha shacabku ay wajahayaan wariye Ismaaciil Buurgaabo waa mid ka mid ah dhalinyarada ugu firfircooneed ee dhanka warbaahinada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka soo shaqeeyay gebi ahaanba hadda saaxada warbaahinta uu ka fadhiistay isagu wada ogtihiin in uu warbaahin u gaar ah isagu leeyahay oo muddooyinka u dambeysay isaga halkaasi uu wax ku soo gudbin jiray wuxuuna hadda ka hor soo gudbiyey warar xasaasi ah kuwaas oo la xidhiidha qaar ka mid ah ciidamada liibolska deegaanka Soomaalida dhibaato ay u geysteen dad rayid ah oo aan waxba galabsanin inkasta oo tallaabo laga qaaday sargaalkii dhibaatadaasi u geystay dadkaasi haddana waxaa jira go'aamo hoose oo markaasi loogu digay wariye Ismaaciil Buurgaabo kuwaas oo sida xogaha hoose ama ila dadka deegaanka ay nala wadaageen ay noo sheegeen in Ismaaciil hadda isha lagu hayo sidoo kalena looga digay waxyaabaha uu ku soo qorayo bartiisa Facebook-ga iyo warbixinada kala duwan ee gudaha deegaanka gaar ahaan magaalada Jigjiga uu ka sameyn jiray Ismaaciil Buurgaabo oo dowladdii hore ee tan ka horreysay la soo shaqeeyay sidoo kalena hadda iskii u shaqeysan jiray oo warbaahin kala duwan ka soo shaqeeyay sida Universal TV iyo sidoo kale TV-ga Faano ee gudaha deegaankaasi Axmaarada ayaa hadda ugu dambeyn iskaga aamusay ilaa iyo dhowrkii bilood ugu dambeysayna lama arag wax uu ku soo qoro bartiisa Facebook-ga iyo weliba YouTube-kiisa dhalinyaro China Group la yidhaahdo
oo ka shaqeeya gudaha magaalada Jigjiga kuwaas ayaa loo xil saaray dadka dhalinyarada xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaana sida xogaynu ku helayna dhalinyartaasi loo dhiibay oo lagu taxay hubka noocyada fudfudu sida bistooladaha iyo tuuriyaha dhalinyartani oo ahaa kuwa burcada sidoo kale dadka dhibaato ku hayay waqtiyada habeenkii ah ayaa hadda la qalabeeyay waxayna si gaar ah u raad raacaan dadka baraha bulshada isticmaala kuwaas oo dhaliila ama waxqabadka ama meesha ay ka liidata xukuumadda dadka markaasi soo gudbiya waxaa sidoo kale maalmo ka hor xabsiga loo taxaabay wariye abdiisho oo ahaa dhalinyarta firfircooneed ee markaasi gudaha magaalada Jigjiga ka shaqayn jirtay waxaa wariye abdiisho lagu qabsaday oo kaliya wax basiid ah oo markaasi aan dhib lahayn wariye abdiisho wuxuu mikrofoonka la dhex qaaday gudaha magaalada Jigjiga dhalinyarta Soomaaliyeed kuwaas oo markaasi weydiinaya su'aalo deegaanka Soomaalida ma xorba mise waa la gumaystaa in badan oo ka mid ah dhalinyartaasi waxay uga jawaabeen deegaanka weli gumaysi ayuu ku jiraa oo ma jirta wax xor la yidhaahdo wariye abdiisho waa lagu qabsaday arrintaasi waxaana la yidhisay su'aalaha u weydiin kartaa caynkaas oo kale ah wariye abdiisho waqtiga la xidhay ee xabsiga loo taxaabay isaga cod uu duubay oo welina la soo baahiyey waxa la weydiinayay sidoo kalena qofkaasi weydiinayay waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin bishaar la yidhaahdo oo markaasi ah agaasimaha guud ee warfaafinta deegaanka Soomaalida mise waa madax xafiiseedka warfaafinta deegaanka Soomaalida kulley xil buu ka hayaa meeshaasi xilkay tahay aan ma garanayo su'aalaha uu weydiinayo ee markaasi lagu haysto marka aad dhegaysataan waa mid aad la fajacaysaan oo la yaabaysaan isagoo feejignaa sidoo kalena ogaa su'aalaha la weydiin doono wuxuu hoosta gashaday sidoo kalena uu cod ka duubay ninkaas isagaha ee xidhay iyo su'aalaha uu weydiinayay wuxuuna ku weydiinayay maxaad u weydiin kartaa su'aashaasi dadkana aad ugu soo bandhigaysaa deegaanku ma xorba mise xor ma wuxuuna wariyahan uu sheegay in su'aashaasi isaga uu dadka u soo bandhigay una xaq u leeyahay in dadka uu afkaartooda iyo fikirkooda ay ku cabbiraan ayna sheegaan qof kasta iyo wixii la quman sidoo kalena ay tahay dadka su'aalahaas ka jawaabay in ay qabsadaan ee dhahay deegaanku waa la gumaystaa laakiin isagu uusan wax dhib aha una lahayn sidoo kalena una wax dembi ha gelin waxa uu ku celceliyey codkaasi uu soo bandhigay wariye abdiisho una dhegaysanay adiga seebaba ugu soo bandhigi kartaa dadka aana u dareensiin kartaa in deegaanka uu xor yahay iyo sidoo kale in weli gacan gumaystay uu ku jiro deegaanka Soomaalida maanta halkaas ayuu marayaa sidoo kale xogaha aynu helayna ee dhalinyar deegaanka gaar ahaan magaalada Jigjiga ku sugan ay nala wadaageen waxaa gudaha magaalada Jigjiga ka dhisan jeelal markii loo fiiriyo kuwii jeel ogaadeen ka sii liita sidoo kalena aan la ogeyn halka ay ku yaalaan iyo markaasi dadka ku xidhan cadadkoodaba dadka xukuumadda dhaliila ama ka soo horjeesada waa la qabtaa indhahana loo xidhaa waxaana loo dhaadhiciyaa mid ka mid ah xabsiyadaasi oo la ogeyn halka ay ku yaalaan sidoo kalena dadka laga qariyo waxaa xabsiyadaas ku jira kumanaan kun oo qof oo Soomaali aha kuwaas oo lixdii sane ugu dambeysa halkaasi lagu guray xukuumadda deegaanka Soomaalida waxa ay qabata waan sheegaynaa waxa ay dhaliil ku leedahayna waanu soo gudbinaynaa hadduu rabbiidno nabadgelyo.